wasiirka arrimaha dibadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Dr. Ciise Kayd wafti iyo wafti ballaaran oo hoggaaminayo ayaa maanta waxay ku sugan yihiin magaalada Birmingham ee magaalada madaxda dalkan boqortooyada Ingiriiska oo ay ka qayb galeen xaflad ama shir ay lahaayeen xisbiga conservative-ka ee dalkan boqortooyada Ingiriiska oo ku shirayay maanta magaaladan Birmingham. Sidaasi daraaddeed haddaba waxaan nasiib aan u helay maanta anigoo fursad yar la gaaday safiirka Soomaaliland u fadhiya dalkan boqortooyada Ingiriiska mudane Cabdi Cabdillaahi Dayaxweer ayaan jecelahay inaan dhowr su'aalood weydiiyo sacaadada safiir. Bal waxaad ka warataa shirkan waftigiinan ballaadhayna wasiirkiinu hoggaaminayo ee aad ka qayb gasheen, muxuu ku saabsan yahay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore daahir Somaliland National TV Birmingham aad iyo aad baad umahadsantahay. Shirkanu wuxuu daarnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo anigoo safiirkiya iyo shaqaale ka mid ah safaaradda howlwadeennada safaaradda ayaa nala ku casumay conference-kan ka dhacaya Birmingham. Sidaasa ujeedadu ay ahayd aan u nimi halkan. Ujeedaduna waxay ahayd maanta wax laga hadlayay oo uu ka hadlayay iyadoo dimuqrasiga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Soomaaliland awgeed ayaa wax laga hadlayay wax la yidhaahdo success story in Africa Soomaaliland. Waxa weeye qiso dhab noqotay oo lagu guulaystay oo dimuqraadiyadda lagu guulaystay oo Soomaaliland dal Afrika ka mid ah oo ah Soomaaliland ayaa maanta laga hadlay. Haddii aan halkaa hore uga sii wado, waxaa ila socday Maxamed Warsame Boos, Yurub Qaali Faarax iyo Faysal Maxamed Axmed oo aanu saaka ka wada nimiy London. Wasiirkana uu iga soo horreeyey oo habeen hore isaguna yimi. Sidaasaa Musaaka markaa uga qayb galnay shirka arrintaa lagaga hadlayay Soomaaliland qadiyadeeda iyo dimuqraadiyadeeda. Markaa waxaa ka doodayay oo ka hadlayay oo dad badan oo meesha ugu sugan yahay ay su'aalo weydiiyeen niman xildhibaana iyo wasiirka arrimaha dibadda. Niman xildhibaana oo uu ka mid yahay Gavin Williamson iyo tiim kale oo uu uu hoggaaminayay oo iyaguna joogay goobta joogay ayaa iyaguna ka hadlay oo arrimo guul wanaagsan ku noogu soo dhammaatay ayaa arrintaasoo ahayd. Halkaa ilaa laba cashood dambe aanu sii joogaynaayo Loming aanu doonayno inaanu ka samayno baarlamentarianka halkaa ku shiraya Prime Minister-kii baa isaguna imanaya. Markaa qadiyadan Soomaaliland waxaa haddii in yar aan dib u noqdo oo background-oog aan ku siiyo, ictiraafka waxa ina siiyey markii ay ka talinayeen 1960 dowladii xisbigan conservative-ka ama Tory loo yaqaano ayaa ina siiyey. Mar labaad family reunion-kii inoo ogolaaday in xaasaska lasoo qabsto markii dhibaatadu ka dhacday dalkeenna Soomaaliland, dadkii laynoo ogolaaday inay ka soo qayb galaan waxay ahayd xisbigii isaguna Tory-ga ama conservative-ka oo ay hoggaaminaysay markaa Margaret Thatcher. Iminka oo mar saddexaadkiina waxa uu leenahay conservative inta xukunka ah haysaan Soomaaliland ictiraafkeedii, taasaanu nakal kallabi garanaynaa, taasaa inaan nala qaateen, taasaanu na wadnaa. Waxaa ku jiray rag secretaries of state ayaa ku jiray oo aan magacyadeeda muhiimada aan ahayn inaan halkan ka sheego TV-ga aan ka sheego, laakiinse dad aad iyo aad u culus ayaa ballanqaadyo wanaagsan la siiyey si wanaagsanna hawshu ay noogu dhacdo. Waa tahay saacadda safiir ee runtii adigoo faahfaahiyey shirkan amba ka qayb gasheen. Dadkii markaasi aad la hadasheen ee wasiirkeenu la hadlayay qolada kale saaxiibadeenna ay qadiyadeenna soo bandhigeen, siday u dareemeen xisbigana waa xisbiga maanta talada dalka haya, markaasay iyagu u dareemeen hadalladiinnii iyo hawlihii halkaasi aad ka soo jeedisay? Aad bay u dareemeen oo u garowsadeen hadalladii ama doodii uu wasiirku soo jeediyey ama aanu halkaa ka soo jeedinay ama lobbingkii aanu samaynay markaanu dadkii aanu dhex galnay NPA-dii
ولينا وين نهر سيهين وريجا يلبي قاسيو حبين دباجرة بريتو ومتجينا صدق صدق شو ومتجينا صدق على عشان وحنا متجينا عرنتنا إنه لبي قاس منه وأنه رجينا إنت إنه ما طلع كورني إن كبدا حرينا صاحب بدا فرنس في سومالي لان ضد بدا صاحب بدا سومالي لان وحسبك الكونسيرفتيف كان يحسبك الليبر كعبة أي أي شيء ليبر هو خمسة دين شركة دي وليبربول بيكسر خمسة دين ويكيد ويتو بس نرى وحين نو أنت المركي عرنا نيرة هذا وكسر خير جلنا بي تشانسكي بوسو تجلي وعي إلى مكاكيد كلا وحق بوضع أي كلا عبي طبعا نقول هذا لنا كذب علي يقول أي سلام نبي أنا من سلام بخير كلا فكان ما ها كان بين أن حسبه كان بيقرأ أن حسبه أن نسكش عن بدين إنه وكان بين أن ضنا هي يقع حسبه كان دحديس أن نقله من قرأ إنه NBA أن نقله من قرأ إنه سي NBA دارسو أن ما يقول إذا مسكح ده طبعا أن نشوف أن سومالي لان سومالي لان ويقرأ سدين هنا إمك هو بسلاطي إن لا اعتراف أريا بسلاطي يا بي وي بسلاطي إن وحير بين أردن. وطي ساعات السفينة حتى نهض شركي أنتاج نوب. سيم رصع إنه دوان قلها جوتيجا ذلك الجمهورية الصومالية الآن وحي مدحويلها قناة الصومالية الآن مدن مسابي عدي أي أوكرديين لبس النضات يجونا يجوا مكاسي كدولة يأسي ذلك أي أسي جرو وحوله أي أسي السودان يجونا شنسنو أي حكي أي كدرة عارف هذا السياق ولا كتاع كأن الصومالية الآن كنول دلكن بقرطويد انجليزكو ارنتاسي ساي وارك والله حقيقه المركه رنت كو شيغو ارنتاسو شالاي ايي دحداي حالينا وان كسو بخني مركا كوميونيتي و دبدين طبعا ده واخ كرو لا قبتا ما جيران و ان ده وقتي ديبد دي مر هداي دافتي و ان 10 نوفمبر ان لا غارسي كراي ده واخ قوليا خرسري واخ ويا وا بدكم ودكم انتينا وي دحدا مركا كوميونيتي انا ده ميكروفون لما انو دخ جيرين و ده قفل بفكر كيسيو يبو وتا arintiisa marka taa wax weyn oo aan ka jiraado aan dadka kaga duwanaayo ma jirto taa intaas aan ku soo koobay saaxiib aan yaad badan tahay aad iyo aad daahir ismaaciil haajaadan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland amiga